أحمد عبد الكريم عثمان waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Buurtinle gobolka Nugaal waxa uuna bartay cilmiga deegaanka Ahmed oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka hadlay dhibaatada uu ku hayo degmada Buurtinle geedihuudka ama geedka Soomaalidu u taqaan garawaaga oo si baaxad leh u fidaayo degmadaasi waxaan halkaan rabnaa inaan xogaa aan dadka uga brief gareyno dhibaatada ka jirta degmada Buurtinle waxa qabsaday geed la yiraahdo geedihuud geedkaas oo ah geed kaliya dhalada arrintii oo aan ogolayn geed kale inuu ku soo baxo saad aragtaanba geedkan wuxuu markii hore ka soo bilowmay qorax ka soo baxa haddana wuxuu u gudbay qorax u dhaca ilaa iyo qiblada buu haystaa hadda dhirtii kale oo meesha ay ku ooli jirtayna runtii waa qallashay dhirta uu ku ooli jiray waxaa ka mid ah quraca bilcalka iyo geedaha kaleba inuu geedkan yahay kaliya noolaade geed kalena uu soo ogolayn dhinaca kale waxa uu maamulka degmada iyo bulshada reer Buurtinle iyo wasaaradaha arrintaas u quseysa uu ka codsaday in laga hortago geedihuudka ama geedka Soomaalidu u taqaan garawaaga marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Buurtinle oo khayrka jecel dhammaan deegaanka Buurtinle dadka degan dhammaan maamulka degmada Buurtinle oo ugu horeeya gudoomiyaha iyo xogahayaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa environment-ga in dhirt geedkan wax laga qabto geedihuudka oo laga hortago suusan dhulka dhan ugu faafin hadduu dhulka ku faafo ilaa waa geed kaliya nooladaan geed kale oo galayne geedaha ay xooluhu ku nool yihiin oo dadkan anfaca xoolahan anfaca baa meesha ka baxaya Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle